maanta si diirin lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa gudoomiyaha shirkadda Telecom Cabdikariin Maxamed Iid oo ku guuleystay abaalmarinta hoggaaminta dhanka tiknoolajiyadda. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda qaran, xildhibaano, salaadeen cuqaal iyo weli mina culimaadiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Telecom. Munaasabaddan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Mar labaad kolley goor gaaban hadalkeed gaaban kolley kelimaad mahadnaqa unbay noqon doontaa kulankeennu. Waxay guud u tahay shirkaddu matalu gudoomiyahay u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo gudoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaana waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed inay halka iyo halka fogba ay higsan karaan. arrintaasaynu soo dhaweynaa, guushaynu soo dhaweynaynaa. Maanta guul soo hooyay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Soomaaliland buu soo hooyay. Kamariga waxaanu nahay dadka aan sheer iska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayna, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag transparency, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'aa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminaya waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hameynay. Iyan dhowrnin baa halkan ka sheegay. Waxa weeye guushan uu soo hooyay maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telecom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Soomaaliland. Waan hambalyeynaynaa gudoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Soomaaliland waxay u baahday hero. Waxaan ahayna dad bilaa hero baynu ahayna. Waanu herogii u horreeyay way noo noqday. Waan ku tusaale fiican u noqonaynaa. Waan hambalyeynayaa Telecom iyo shacabka reer Soomaaliland. Sharaf baynoo soo kordhay, weeye sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaali waxaan laga sheegay inaan wax wanaagsan leenahay adduunka. Waan tusinaa saas u sheegay. Soomaaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 1990-kii. intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliland waxaa ka soo dheeraysay Telecom oo ictiraaf caalami ah heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan guushaasi guul Soomaaliland ka ballaadhan weeye, ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. marka waxaan rajaynayaa guulo dambana inay hesho shirkaddu. Cabdikariin, shirkadda Telecom oo guul taariikhi ah ka soo hoysay geeska Afrika biladii koowaad ee qaadatay Afrika, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. waanu soo dhaweynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyada bilada uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Soomaaliland oo dhan uu leeyahay. dhalinyaradeenna tusaale u ah inay gaari karaan halkaas oo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqdo, ninka tadawurkaas oo kale gaara qarankiisu u soo hooyay guul taariikhi ah. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Cabdikariin iyo shirkadda Telecomba. Tafarxad weyn bay noo tahay inaanu Cabdikariin Maxamed Iid gudoomiyihii Telecom oo guul taariikhiya soo gaadhay oo Soomaaliland guulu ah, dhammaan dadka Soomaaliga ku hadlana guulu ah, dhammaan geeska Afrika iyo bariga Afrikana guulu ah guusha uu soo hooyay. aad baan ugu hambalyeynaynaa Cabdikariin. waxaanu leenahay waxa weeyaan Cabdikariin intaa iyo inka badanba waa shakhsiyaadka kooban ee muxuu ahaa guulaha caynkaas uu kala keeni karaa shakhsiyan. shirkad ahaana tadawurka uu gaadhay farxad bay noo tahay dhammaan ummadda halkan ee reer Soomaaliland oo dhan. Cabdikariin waxaan leenahay hambalyo baan leenahay. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telecom Cabdikariin Maxamed Iid oo ka mahadceliyey sida ballaadhan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. jazaakum allahu khayran. waqtigaa noo soo horteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaq ah aan ku sii laro macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaanqaadayay tiknoolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf dalkeenna aan ugu soo noqonno. Galada timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in maxaan ku idhaahdaa markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkao dhammi uu runtii midhaheeda maanta wada leeyahay inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknoolojiyadeed iyo isgaarsiineed ee Afrika. Zeeb Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.